الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، وعشر كنون سعودي الحج والعمرة قيبت التضمنات قيبت أود بيس إن شاء الله تعالى. وحن مرهني وحيابها قفك مكي أم محرم يهي لغا ممنوعي قلو باهي إنو كفو قادو. وحن سوق هذا أفر قضب قضب ككواد، وحن ممنوع كاها إنو تنتا إسكحيرو أما أوجره. قضب كاللباد إنو عديها إسكاقورو أما أوجره. قضب كسدحاد إنو استعماله طيب وحيابها عرفاية وإنتو محرم يهي. قضب كأفراد إنو مضح الدبوشو. قضب كاسنا رقا أيو خاص بو يهي رقا وحا ممنوع كأه إنو مضح الدبوشان. وحن ما انتقاذنا إنا قضب ذاك لمن قضب كشناد قفك محرم كأه وحا ممنوع كأه خاص أهان رقا إنو حرتان دار لطولي أو لفصليي، معناها دار قفك جركيسي لغو اكيسي يلا طولي سيدا سراويشا ايو فنانداها اشاركا الا لقشدو وممنوع. جمهور علماء دولنا واسكن راعين نبي عليه الصلاة والسلام وحال قوري حديث متفقة عبد الله بن عمر أورنا نمبا ويدي وحويري ما يلبس المحرم من الثياب قفك محرم كاه نركب محو حرنايا. نبي وحيري لا تلبسوا القمص قميص ها حرنينا ولا العمائم عمامة ولا السراويلات سراويل ها حرنينا ولا البرانس نركب كوفية ذا له ومدح قفك كود مولاي ها حرنينا ولا الخفاف خفك ها حرنينا. لما ووحلة طلي وجرك لوسمي معناه لو فصلي qofkii markaasi libista oo xirta isagoo muxrim ah waa ragga, waxaa waajib ku noqonaya fidya. Fidyadana horaa usoo qaadanay inuu 3 maalmood soomo ama 6 masaakiina inuu quudiyo ama neef ari ah inuu gowraco. Waxaa soo galaya marka inay qufeynka ay xirtaan. Ragga dacasiya ayay xiranayaan marka ay xajka gudanaya, ama dumarka iyaga kuma jiraan, xijaabkooday xiranayaan. Xijaabka hoos saraawiil way ka qaadan karaan, kaba way xiran karaan, way u banaantahay iyaga. Ama ragga labadaasi maro ayay xiranayaan iyo dacas ayay qaadanayaan. Haddii dacas ay waayaan, khufeynka u banaaya. Laakiin waxay culammadu yidhaahdeen qoobaha inta ka hooseysa ayuu jaraaya ilaa qoobaha. Qaarna waxay yidhaahdeen ma jaraayo oo khufeynka markaa wuu xiran karaa. Lianna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiid mutafaqa cabdullahi bnu cabaas uu warinayo man lam yajid nacalayn falyalbis alkhufayn, qofkii aan laba dacas helin khufeynka ha xirto. أما حديث كان عبد الله بن عمر أورنا يوم متفقة وحير وليقطعهما أسفل من الكعبين قابها وحكه سيهجويه. مركع علماء مسألة ذا ويسخ خلافين قار وحير أهدين لما قويناه وحنا قول كاسي قبه إمام أحمد بن حنبل وكذلك وحكر عشاق الإسلام ابن تيمية ابن القيم ويقرع عن كذلك الشيخ ابن باز الشيخ ابن عثيمين وحي رهذان إن قابها وحي كهو سيلقويه. وحلقنا سخي حديث كعبد الله بن عباس، لكن جمهور كوحي رهذان جمهور كعلماء ومذهب كحنفية ذا مالكية ذا شافعية ذا وحي قبان هذه قفك دعس ووايو خفين كوحران كرا، لكن وإن قابها إنت كهو سيسأقويه. qofka muxrimka ah haddii boorso u baasa booradiisii lacagtiisa ku ilaashanayo
uu qaato ama caloosha uu ku xirto, arrintaas sharciga muxuu ka qabaa? Oo ma soo gelaysaa waxyaabaha makhiidka oo la manacay? Ma soo gelayso. Caaisha radiyallahu canha ayaa la weydiiyey qofka muxrimka ah boorsadaasi ama dharka wixii la tolay oo alaabtiisa uu ku keedinayo, waxay tiri laa ba'sa bihi, wax dhiba ma laha bay tiri. Liyastawfiq min nafaqatihi, nafaqadiisa lacagtiisa ku ilaashado. waxaana atharkaasi caaisha soo guriyey imaam albayhaqi iyo ibnu abi shayba iyo ibnu xajar alcasqalani bisanad saxiixa, sheekh albani uu saxiixiyey. marka qofka muxrimka ah waxaa mamnuuc ka ah in dhar la tolay wax makhiid ah oo la fasliyey uu xirto, waa ragga. qodobka lixaad, haweenku khaas ku yahay. waxaa haweenka mamnuuc ka ah inta ay muxrimad tahay inay niqaab xirato iyo qufaazeyn inay xirato. niqaabka waa weji daboolka, in la xiro taas waa ka mamnuuc. sidoo kale qufaazeynkana waxaa la yidhahdaa kolfiska gacmaha la gashado. nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid imaamu albukhaari uu soo saaray ee cabdullaahi ibnu cumar uu warinayo, laa tantaqibu almar'atu almuxrima, haweeneyda muxrimada ah niqaab ma qaadanayso, niqaab ma xiranayso. walaa talbisu alqufaazeyn, qufaazeynka kolfiska gacmaha la gashadana ma xiranayso. laakiin maradeeda caadigaa wejiga way ku dadi kartaa markii ay rag aragto, sida asmaa binta abi bakar laga wariyey xadiid ibnu khuseyma iyo xaakim ay soo saareen, sheekh albanina uu saxiixiyey. waxay tiri asmaa, kunna nuqadii wujuuhana min alrijaal, ragga wejiga waa ka daboolan jirnay waqtiga xajka ah. marka haweenka waxaa mamnuuc ka ah khaas ahaan inay niqaabka xirtaan oo wejiga lagu daboosho, ma xiranayaan laakiin maradooda way ku dabooli karaan. ama qufaazeynkana waa ka mamnuuc. qodobka toddobaad, waxaa mamnuuc ka ah qofka muxrimka ah iyo haweeneyda muxrimada ahba wax la yidhaahdo nikaax iyo wixii ku tacalluqa, macnaha nikaax iyo doonasho iyo waa ka mamnuuc. weliga gabadha dhalay cidna kuma nikaaxi karo gabadhiisa ama gabadha uu weliga u yahay. nin inuu guursado ama u doontana ma banaano, haweeneydana in la nikaaxsado iyadoo muxrimad ahna ma banaano. macnaha weliga markii uu muxrim yahay gabadhiisa cidna ma siin karo, qof muxrim ahna gabar inuu doonto ma nikaaxsan karo, gabar muxrimad ahna lama nikaaxsan karo. haddii arrintaas ay dhacdana nikaaxaasi ma ansaxayo. nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiid saxiixa imaam muslim uu soo saaray, waa xadiidka cuhmaan ibnu cafaan uu warinayo. wuxuu yidhi rasuulka ayaa maqlay oo dhahaya, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix, ninka muxrimka ah ma nikaaxsanayo mana loo nikaaxinayo, walaa yakhtubu mana doonanayo, macnaha uma banaano inuu intaas sameeyo. cabdullaahi ibnu cumarna wuxuu wariyey xadiid imaam albayhaqi imaam malik uu ku soo saaray kitaabkiisa muwadaa, sidoo kale imaamu shaafici kitaabkiisa al-um ayuu ku soo saaray, sheekh albanina wuu saxiixiyey kitaabkiisa irwaa alghaliil. wuxuu dhihi jiray cabdullaahi ibnu cumar, laa yankixu almuxrimu, ninka muxrimka ah ma nikaaxsan karo uma banaano, walaa yakhtubu calaa nafsihi, naftiisana gabar uma dooni karo, ma dhihi karo gabadhaadaan u baahanahay, walaa calaa ghayrihi, qof kalena uma dooni karo, macnaha nin inuu u tago ma dhihi karo gabadhaada hebel u baahan. haddii ay dhacdana nikaaxaasi waa baatil. saciid ibnu lmusayib raximahullah wuxuu yidhi, nin baa waqtigii uu joogay gabar nikaaxsa guursaday isagoo muxrim ah, fa ajmaca ahlu lmadiina, reer madiino dhan culimmada joogto waxay isku raaceen, calaa an yufaraqa baynahumaa, labadooda in la kala geeyo, leanna nikaaxaasi ma ansaxaayo. imaamu lbayhaqi ayaa soo saaray. sidoo kale
nin baa waqtigii cumar radi allaahu canhu gabar guursaday. cumar wuxuu yidhi nikaaxaasi ma jiro, waa baatil. marka waxay jumhuurka culimmadu yidhaahdeen nikaaxaasi ma ansaxaayo, nikaaxaasi ma ansaxaayo, arintaasina waa arin xaraam ah. laakiin qofkaasi wax fidiya lagama rabo, waa qoolka ay qabaan jumhuurka culimmada maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabisha. sidoo kale salafku waxaa laga soo guuriyey cumar ibnu khataab, cali ibn abi taalib, cabdullaahi ibnu cumar, cabdullaahi ibnu cabaas, zayd ibnu thaabit, saciid ibnu musayib, dhammaantoodana waa laga soo guuriyey. marka qofka muxrimka ah ma guursan karo, gabar uu weli u yahayna cidna kuma dari karo, gabadh muxrimad ahna lama nikaaxsan karo. qodobka sideedaad, waxyaabaha muxrimka mamnuuca ka ah waxaa ka mid a aljimaac, inuu xaaskiisa u tago intuu muxrim yahay, iyo muqadimaadka jimaaca sida mubaasharada, inuu mubaashareeyo u taataabto, waa mamnuuc. amaa jimaaca, haddii uu jimaac sameeyo inta uusan gaarin taxallul awal, qofkaasi xajkiisi waa buraya, waxaana waajib ku ah inuu xajkiisa dhammaystiro, sanadka soo socda xaj kale uu xajiyo, neef geel ahna inuu bixiyo. waa haddii jimaac uu sameeyo inta taxallul awal uusan gaarin. cabdullaahi ibnu cabaas radia allaahu canhuma ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi nin baa xaaskiisa ku dhacay oo jimaacay intuusan dawaafin yowm naxar, micnaha inta kale wuu sameeyey, ramya jamraati wuu sameeyey, tintii wuu jartay, hadyigiisi wuu gowracay, micnaha taxallul awal ayuu ninkaasi gaaray, macnaha taxallul awal uu sameeyey laakiin xajkii oo dhan ma dhammaystirin, taxallul akbar ma gaarin. qofkaasi xaaskiisu jimaacay, maxaa laga rabaa? cabdullaahi ibnu cabaas wuxuu yidhi yanxaraani juzuuran baynahumaa, neef geela ayay gowracayaan. walaysa calayhima alxaju min qaabilin, sanadka soo socdana xaji lagama rabo. atharkaasi waxaa soo guuriyey imaamu lbayhaqi iyo daaraqutni, sheekh albanina wuu saxiixiyey. qofka marka xaaskiisa u taga, awalan waxaa laga rabaa haddii taxallul awal sidaan soo sheegnay uusan gaarin inuu xajkiisa dhammaystiro, lianna waa xaraam inuu xaaskiisa u tago isagoo muxrim ah. alla wuxuu yidhi alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. falaa rafatha, alrafath waxaa la yidhahdaa jimaaca, sida culimmada intooda badan ay ku fasireen. marka qofkaasi wuu dambaabayaa awalan, thaaniyan xajkiisi waa burayaa haddii taxallul awal intaan la gaarin xaaskiisu uu tago, waxaana laga rabaa sanadka soo socda inuu xajiyo, neef geelna inuu bixiyo, xajkaasina uma jiro. lianna waxaa jira xadiid sanadkiisu saxiix yahay oo imaamu lbayhaqi iyo daaraqutni iyo ibnu abi shayba ay soo saareen, iyo ibnu xajar alcasqalaani iyo imaamu nawowi, xadiidkaas sanadkiisana waa saxiix. nin baa wuxuu u yimid cabdullaahi ibnu camr ibn alcaas, markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi nin muxrim ah ayaa xaaskiisii ku dhacay oo u tagay, maxaan sameeyaa? cabdullaahi ibnu camr ibn alcaas wuxuu yidhi waxaa u tagtaa cabdullaahi ibnu cumar weydii. ninkii wuu baxay cabdullaahi ibnu cumar u tagay, wuu weydiiyey. markaasuu cabdullaahi ibnu cumar wuxuu yidhi xajkiisi waa buray qofkaasi. markaasuu ninkii wuxuu yidhi muxuu samaynaa marka, miska fariisanaa? markaasuu yidhi laa, bal yakhruju maca annaas fayasnacu maa yasnacuun, dadkiiu la soconaa, waxa xajka ay samaynayaan dhanna wuu samaynaa, wuu taamyeelayaa. sanadka soo socda markii la gaaro, faidaa adrakahu qaabilun xaja wa ahda, xajkii ayuu la imaanayaa, hadyina wuu bixinayaa. markaa ninkii wuxuu usoo noqday cabdullaahi ibnu camr ibn alcaas. markaasuu yidhi cabdullahi ibnu cumar saasuu igu jawaabay. markaasuu yidhi bax haddana waxaa u tagtaa cabdullaahi ibnu cabaasna soo weydiiyey.
ninkii cabdullaahi ibnu cabaas buu u tegay, cabdullaahi ibnu cabaasna sidii oo kale ayuu ku yidhi. Markaasuu usoo laabtay cabdullaahi ibnu camr ibn alcaas, markaasuu ibnu cabaasna sidaasuu yidhi. Markaasuu cabdullaahi ibnu camr ibn alcaas wuxuu yidhi, wa ana aquulu kadalika, anigana sidaasaan leeyahay, aw aquulu mithla ma qaala, labadooda wixii ay yidhaahdeen ayaan anigana ugu jawaabayaa. Idan qofka muxrimka ah haddii xaaskiisa uu ku dhaco intuusan taxallu awal gaarin, xajkiisi waa buray. Sanadka soo socda xaj baa laga rabaa, neef geela inuu bixiyana waa laga rabaa, xajkiisana wuu taamiyelayaa. ama haddii xaaskiisa uu taataabto mubaashar uu sameeyo laakiin jimaac uuna samaynin, qofkaasi culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa fidya, waa fidyadii aan soo qaadanay, inuu 3 maalin soomo, ama 6 masaakiina inuu quudiyo, ama neef arya inuu bixiyo. leanna waxay yidhaahdeen taataabashada mubaasharada ninka xaaskiisa uu taabanayo taas jimaac ma aha, xukunka jimaacana ma qaadanayo yidhaahdeen. qol oo mawquufa cali ibn abi taalib uu yidhi sida imaamu lbayhaqi uu soo saaray ayay soo deliisadeen, oo ah wuxuu yidhi man qabala imra'atan, qofkii haweenay dhunkada wa huwa muxrimun, isagoo muxrim ah, falyuhriq daman, dhiig ha daadiyo, macnaha neef ha gowraco, macnaha fidya ayaa laga rabaa. waana qoolka ay qabaan jumhuurka culimada 4 madhabood. qodobka ugu dambeeya ee laga rabo qofka xaajiga ah inuu ka fogaado rag iyo dumarba waa asayd, waa ugaarta. ma banaano qofka muxrimka ah inuu ugaarsado, lianna allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum, kuwa ilaahay rumeeyow saydka ugaarta ah dilina idinkoo muxrim ah. aayad kale allah wuxuu yidhi fii suurati almaa'ida waxurima calaykum saydu lbari maa dumtum xurumaa, ugaarta bariga intaad muxrim tihiin waa idinka xaaraam. ama saydu lbaxri way banaan tahay. saydkaasi marka qofka muxrimka ah haddii uu ugaarsado saydkaasi waa xaraam, isagana ma cuni karo, dadka kalena ma cuni karaan, sidaasay jumhuurka culimmadu yidhaahdeen. isagana ma cuni karo, dad kale keyrkiisana ma cuni karaan. xukunkiisu wuxuu noqonayaa sida meytada oo kale, baktiga oo ilaahay xarimo oo kale ayuu noqonayaa. qoolkaasina waa qoolka jumhuurka culimmada ay yidhaahdeen, waana qoolka uu yidhi imaam malik, imaamu shaafici, isxaaq ibnu rahwi, imaamu lawsaaci, xasanu lbasri, sufyaanu thawri. ibnu lmundhir wuxuu yidhi neefkaasi ama ugaartaasi uu ugaarsaday qofka muxrimka ah wuxuu la mid yahay qof wax soo xaday oo kale. waxaa jira xadiid jaabir ibn cabdillaahi uu warinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saydu lbari lakum xalaalun maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum, saydka bariga waa idin xalaal haddii idinka aan la ugaar la idinkugu talagelin, ama idinka haddii aydan ugaarsanin. macnaha dad cunto cunaya ayaad u timaadeen idinkoo muxrim ah, waxay cunayaan ugaar ay soo ugaarsadeen, taas waa idin xalaal buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. laakiin haddii aad idinka ugaarsateen ama dadkii ugaartaasi soo qabsaday oo xalaasha ah haddii idinka idinkugu talagaleen, taas waa idinka xaaraam. meesha waxaa laga qaadanayaa bay yidhaahdeen in ugaartaasi aan la cuni karin, qofka muxrimka uusan cuni karin. xadiidkaasi abu daa-uud iyo imaamu tirmidi ayaa soo saaray, laakiin waa xadiid daciif ah, leanna waxaa ku jira nin la yidhaahdo camr ibn abi camr ayaa ku jira sanadka xadiidkaasi. lidaalika abu xaatim wuxuu yidhi ninkaasi jaabir ibn cabdillaahi xadiidka kama maqlin, marka xadiidka daciif ayuu noqonayaa. laakiin imaamu shaafici raximahullah wuxuu yidhi axaadiista baabkaana kusoo arooray xadiidkaana ugu wanaagsan.
المهم قفك إنه أقارصده إنتو محرم يهي وكحرام وحيابه لغا منعي وحكم إذا إنه أقارصده حدي أي دعضه سيدان سوى شيئني أقارتاسي ما عونيكرو وحانا لغا ربا إنه بحيو كفارة كفارة لغا ربا كفارة دوا محي الجزاء معناها أقارتاسي أودلي ومعناها ugaartii uu ugaarsaday qofka muxrimka ah neef u dhigma ugaartaasi ayuu bixinayaa, ama waxaa laga rabaa itcaam inuu masaakiin quudiyo. Masaakiintu wuxuu quudinayaa neefka ugaartaasi uu dilay, neef u dhigma oo ku cabir ah inta qiimaha suuqa u joogo, qiimahaasi ayuu masaakiin ku quudinayaa. Masaakiinta inta la quudinayana culimmadu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa hal mud, qaar waxay yidhaahdeen nisfu saac, qaarna saac bay yidhaahdeen. Almuhim la intaasi qiimahaasi in u dhiganta oo sadaqa ayuu bixinaa, masaakiin ayuu ku quudinayaa, ama wuxuu khiyaar u yahay inuu soomo. Aw cadlu dhalika siyaaman liyaduuqa wabaala amrih, soonkana imisuu soomayaa? Culimmadu way isku khilaafeen, waxay yidhaahdeen cuntadaasi uu dadka masaakiinta siinayo macnaha qiimaha lagu qiimeeyey ugaartaasi, lacagtaasi masaakiinta uu ku quudinayo nisfu saac, nisfu saac walba hal maalin ayuu soomayaa intay u dhiganto. Almuhim qolka Cabdullaahi ibnu Cabaas uu yiri waxa weeye qofka miskiinka nisfu saac ayaa la siinayaa. Tusaale, ugaar buu ugaarsaday, ugaartii markii lagu qiyaasay neef ariga lagu qiyaasay, neefka ariga imisuu suuqa ka joogaa? Wuxuu ka joogaa intaasi lacag ah. Intaasi lacag raashin haddii lagu soo gado, imise masaakiin ayaa la siin karaa mid nisfu nisfu saac? Haddii ay noqdaan 15 masaakiin nisfu saac in lagu siin karo, ama 20 masaakiin, qofkaasi 20 maalin ayuu soomayaa. Waa qolka Cabdullaahi ibnu Cabaas uu yiri. Almuhim qofka muxrimka waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah inuu ugaarsado. Intaasi marka waa maxduuraat alixraam, qofka intuu muxrim yahay inta waa ka mamnuuc ilaa uu xalaal ka noqdo. Halkaasi marka waxaa noogu dhammaaday xajka iyo cumrada sida loo gudanayo, qofka raba inuu cumraysto, qofka raba inuu xajiyo. Cibaadadaasi waa cibaado weyn oo fard ah, Ilaahay nagu fard yeelay. Rasuulkana uu yiri calayhi salaatu wasalaam, khuduu canii manaasikakum, waxaa la rabaa qofka raba inuu cumraysto iyo qofka raba inuu xajiyo marka hore inuu iska barto, uu weydiiyo inta uu ku sugan yahayna manaasiktaasi uu gudanayo, wixii shaki ka gala uu garan waayo inuu weydiiyo culimaa joogta, dullaab alcilmiya jooga, inuusan qofka iska dhaqaaqin wixii maskaxdiisa ama wixii dadka uu ka arkay inuusan samaynin. Wax walba waa inuu cilmi u yeesho. Biri maxaa samaynayaa ha yiraahdo, ceeb ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun, yana dhicin qofka xajku gudanaya oo juhdiga soo bixiyey, lacagta soo bixiyey, soo safray, xajka yimid, in xaj qaldan uu sameeyo. Yana dhicin qofkaas ka weydiiyo, maanta carafaan joogaa, carafa maxaa samaynaya, cawada howlaha aan qabanayo ilaa cawada ilaa biri waa maxay, yowmu naxr ha weydiiyo, maxaa layga rabaa inaan sameeyo, seen u sameynayaa. Alxamdulillah culamaa joogta, dullaab alcilmiyaa jooga. Almuhim waxaa la rabaa qofka inuu u guto cibaado walba sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u sharciyeeyey, khaas ahaan xajka. Nebigu wuxuu yiri khuduu canii manaasikakum, manaasigta xajka aada u gudanaysaan aniga iga qaata. Hada wallahu aclam, wa sala allahu cala nabiyina Muxamed wa cala alihi wa saxbihi ajmaciin.